السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماموس ميديا برودكشن ايان دقال السعوتان سبسكرايب انو سارا سي نحاريس لي ان اذكاق عسان انا مركالي انو سبسكرايب غري جانال كان هدية مركاوي كوباد انو صوبة قاتي سيدو كاري لاي غري موقال كني موقالة دا كدن بيان هل كان كسو قد بنتو انو وحن ايجي انا مركالي ان شوغي وقب سومي سلطان سيرار قوبتا سي ارين لياب لأي كان عدي إلهان عمر او حبين كا اقل كا كونغريس كا اسلام مركانا سومالي دا يقومي دا هل كا سيكون داقن كوم التشا انو قبل كا سي سومالي دا ايدكتو قدهان مرايكن كا او سي ادا لوغا هدا الهيي قوبتا بندقا سي او كان دعيا إلهان مرقورا ايا لغو اوريي وحان لغو قصبي ان مسرحا يساقد دكتو ان يدو دوني سي ان شعب وين هل كا سي كسوغنا اي لها دا شو بالارنتن يوحا السببي يوحيلغا سي وحا يدارنتي ايانو ايجي دونا waxaan ognahay tan iyo intii lagu dhawaaqay Ilhan Umar inay ku guuleysatay doorashadii Mareykanka oo xubinka noqotay muddo laga joogay 5 sano ka hor aqalkaasi Congresska waxa xigay dabaaldegay waaweyn oo dadka madawga iyo muslimiinta ay iyagu aad ugu faanaan gabadhaasi Soomaaliyeed iyadu ku guuleysatay xilkaasi laakiin weynadan inta ay xilkaasi haysay waxa ay muteesatay agal jugleen dacayad yarim aad u tira badan oo ay kala kulmeysay bulshooyinka kala gidsan xisbiga ay ka tirsan tahay dimuqraadiga ayaa hab ugu daraaday ayaa waxa uu laf dhunka shaku noqday weynigan maadaama arimo kala gidsan lagu eedeenayo waxaan xasuustaa xilli iyadu aad loo cambaariyay kadib markii barteeda Twitterka ay ku qortay erayo loo arkay Yahuud Naciib iyadoo ka jawaabaysa su'aalo Twitterka ee lagu weydiiyay oo ahayd cidda maalgelisa siyaasiinta taageerta Israa'iil ilaa xilligaas waxa ay tiri in urur ay magacaabtay oo u ololeeyo ay shaqtay dalka Israa'iil oo ka dhisan Mareykanka hadalkaasi oo gudaha Mareykanka ka abuuray dhaleeceyn weyn taasoo xitaa ay si weyn uga hadleen urbaahinta Israa'iil xisbiga dimuqraadiga markii xilligaasi waxaan xasuustaa in iyadoo ay markaas ka tirsaneed isla mar ahaantaana Donald Trump madaxweynaha xilligaasi waxa markiiba uu hindisay in arintaasi go'aan laga soo saaro warqado ay soo qoreen taageerayaasha Ilhan ayaa sababay in xisbiga uu beddelo mowqifkiisa waxa uu cambaariyay wax kasta oo ku saleysan Naciib Trump oo arintaas u arkay fursad cusub waxa uu weerar ku qaaday Ilhan Umar isagoo ka codsaday in ay iska casisho guddiga awoodda badan ee arrimaha dibadda ee Kongareska Mareykanka arrimo badan way jireen oo Ilhan ay la kulmeysay laakiin haddii aan u soo noqono arrintan tan shooga waxyaabihii dhacay iyo sababta Soomaalida oo maadaama isku jinsiyad yihiin gabar Soomaaliyeedna ay tahay oo shoogaasi ku sugnaa sababta ugu ooriyeen oo ka dhignaad in Ilhan aysan doonayn in ay la hadasho dadkii halkaasi ka soo qayb galay ee doonaya in ay u dabaaldegaan ama isugu soo baxay si ay u xusan kooda bisha Luulyo sababaha ugu weyn ee Ilhan halkaasi dhaleeceynta ku muteysatay waxaad moodaa markii mikrofoonka ay iyadu ku qabatay ama ku dhigtay oo ay doonaysay in ay arrimo dhowr ka hadasho sidoo kale waxa ay hadiyad ama abaalmarin gudoosisay Sultan Seraar oo isoo goobtaasi ku sugnaa oo abaalmarintaasi oo mid mahadcelin ah shoogiis ugu horreeyay Mareykanka ku qabtay uu noqday mid uu ku soo aaday kowda bisha Luulyo munaasabadaasi haddaba xilli dunida ay aad u kala xirxirneed sababo la xiriira cudurka COVID-19 Soomaalidu ku dhaqan gobolka Soomaalidu ee degtay Minnesota ee Mareykanka ayaa si weyn ugu damaashaaday munaasabada kowda Luulyo oo aad markaasi u soo buuxdhaafiyay laakiin Ilhan haddii aynu soo noqono maadaama gabadhani aad markaasi loogu farxay doorashadeeda aadna loo soo dhaweeyay aadna markaasi lagu dabaaldegay sababta dad badan ay weli u aaminsan yihiin afkaarta ay aaminsan tahay inay tahay mid aanu dad badan u riyaaqin waxyaabaha ugu weyn ee uga soo horjeedaan dadka qaar ay u fasireen waxa qaybka mowqifka iyo waxyaabaha afkaarta uu aaminsan yahay xisbiga iyadu ay ka tirsan tahay arrimo badan oo lagu eedeenayo la xidhiidha oo ololeynta dadka isku jinsiga guursigooda ama guurkooda arrimo la xidhiidho in abortionka ay taageersan tahay ama haweenka in ay iska soo ridi karaan uurka iyo waxyaabo badan oo kamid waxyaabaha sida aadka loogu cunsuriyeeyay Ilhan Umar hase yeeshee waxyaabo badan way jireen oo bulshada dhexdeeda oo waayada dambe ay aad markaasi Naciib iyadu uga muteysatay Ilhan waxay wada joogeen saygeedii hore Axmed Xirsi oo ay kala tageen nin ajnabi ayaa xiriir kala dhexeeyay oo ay isqabeen arrimo badan way jireen oo arrintaasi si aad loogu aaneynayay marka ay siyaasadu ku soo biirtay haddaba waynu ognahay arrimo badan oo Ilhan si toos ah loola xiriirinaya oo markaasi bulshada dhexdeeda aad ay u jireen laakiin dadku waxay iska weydiinayaan bulshogaasi dhacay arrinta la yaab kale ka dhacday iyo dad badan oo goobtaasi ku sugnaa oo aad moodo in aysan la ashqaraarin imaatinka Ilhan Umar siba inta ay ku soo ababa ay socotay xafladdii Sultan Seraar uu ka heesayay
munaasabada kowda bisha luuliyo aad markaasi ayay dadku aad isugu soo bateen. Mar qura ayay soo dhaweysay Suldaan Seraar. Suldaan ayaa mikrofoonka durbaba qabtay oo la wareegay, dadkuna waa uu dejiyey. Dadkiina durbaba waxa uu bilaabay inuu madadaaliyo. Intaasi kadib Ilhaan goobtii waa isaga baxday. Ilhaan Cumar oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee magaca iyo maamuuska ku leh siyaasadda dalka Mareykanka oo ah gabar midow ama Afrikaan ah oo jinsiyadeedu Soomaali tahay, haddaba Soomaaliduna ay aada markaasi ugu faanayaan, ayaa haddana waxaad moodaa in afkaaraha qaar ee gabadhaasi inaysan ku raacsanayn qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed si wajaaliyadda ku dhaqan dalka Mareykanka. Arrintaasi ayaa aada markaasi loo wadwaday sida laga dhahan karo muuqaaladii baraha bulshada aada u qabsaday saacadii aynu kasoo gudubnay. Qaar ka mid ah dadka social media adeegsada ayaa iyaguna si buuxda oo xoogan uga falcelinaya arrintan oo aada ugu dhaliilay Ilhaan tallaabadaasi iyo waxyaabo badan, inkastoo ay jireen shac badan oo iyaguna aada loo dhaliilayay islamarkaana qaarkood lagu cusanayay in ixtiraam ay u muujiyaan gabadhaasi ayna taageeraan. Dadka qaarna waxay aaminsan arrintan inay salka ku hayso maadaama la sheegayay in waxoogaa isku dhac fareed uu ka dhex taagnaa Suldaan iyo sidoo kale Shanma. Arrimo badan oo isku soo aadana way jireen, shuuyadoodii oo isku soo aaday oo dadka qaarna ay waxyaabo badan markaasi dadku ay intooda badan u kala qaadeen sababaha ugu weyn ee showgaasi Suldaan Seraar iyo sidoo kale Sharma Boy dadku ay fasiraad kala duwan uga bixinayaan. Suldaan waa inuu ognahay kowda bisha luuliyo showgiisa goob gaar ayuu ka dhacay, sidoo kale Sharma goob gaar ayuu ka dhacay showgiisa. Wax shaqo iyo shaqo iskuma lahayn. Marka taasi laga soo tagana, Sharma waxa uu ku yimid dalabka qaar ka mid ah dad iyagu maalgeliyo islamarkaana u suurtageliyeen Mareykanka qaab booqasho ama casuumaddaasi u fidiyey oo uu soo gaaray si uu inta badan uga qayb qaato sidii ay ku dhici lahayd munaasabadahaasi, islamarkaana u qayb uga noqdo brogaraam ay wateen shirkado dhowr oo isbiirsaday iyo hay-ado kala gedsan oo goobtaasi iyagu suurtageliyey inuu soo gaaro. Suldaanna waynu ognahay oo xaaskiisa ayaa in muddo u dacwoonaysay oo maadaama familigiisa uu kula midoobayay Mareykanka qaabkaasi uu ku joogo weliba aan iraahda deegaanna uu yahay. Laakiin dadka waxa ay aada markaasi u wadwadeen tartankan arrin qabaa'ileed ay qaarkood u beteleen oo ay qaarkood u bedeleen oo ay lahaayeen laba maamul ayaa ishaysa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Marka taasi laga soo tago, haddana shuuyadii waxay ahaayeen kuwo si qurux badan ay kusoo dhammaadaan, islamar ahaantaana ay noqdaan kuwo markaasi aada ay u suurtagashay in shuuyadaasi ay noqdaan kuwii heerkoodii ugu sarreeyey oo Soomaalida halkaasi ku dhaqan iyaguna si buuxdo ay uga qayb qaateen. Oon filaya asxaabay inaad ka bogateen muuqaalkan, subscribe inoo saar mar kale, waa inaga codsi. Waxaanu kaa codsanaynaa inta jeer aad subscribe saari karto channelkan, subscribe saar. Muuqaalo aad u tiro badan oo qurux badan ayaynu soo wadnaa oo aan ka shaqaynaynaa dib u habeyn ayaynu sameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo aad la dhacdaan oo qurux badan in aad naga heli doontaan maalmaha nagu soo aadan.